soomaalidu waxaa weeyaan dad qab leh ama isla weyn sir jon kirk oo ahaa qunsulkii ingiriiska u fadhihi jiray jasiiradda sansibar sannadkii kun iyo siddeed boqoliyo toddobaatankii ayaa waxa uu ka wareeray sidii awooddii ingiriisku ay wax caynkaasia u cabsi gelin weydey soomaalidii mas-uuliyiintii ingiriiska ahaa ee bariga afrika oo soomaalida kula kulmay gobolkii la odhan jiray jubbaland dhammaadkii qarnigii sagaal iyo tobnaad ayaa waxaa raalli geliyey oo ay ka heleen soomaalidii ay arkeen sir arthur harting oo isna sansibaar ka noqday qunsulkii ingiriiska ayaa waxaa soomaalidu sidaa ay u xaali jireen uu la jeclaystay oo uu kala mid dhigay sidii dadkii sarsare iyo caaqiladii dadkii ingiriiska iyo scottishka ahaa ay waayadii hore u noolaan jireen waxaana uu ku tilmaamay soomaalidu inay sifooyinkan lahaayeen oo waxa uu yidhi horta waxay ahaayeen dad raganimo leh culummada da'da waaweyn ee shuyuukhda ah iyo bidaartoodu sida qaab kale ee ay u go'day Safika, iyo gadhka timihii ciroobeen ee caddaaday muuqaasi sida uu yahay ayaa waxa uu sier arthur sheegay inay u ekaayeen uun beerleyda ingiriiska indhahooda saafiga ah iyo fahmadooda degdega badan iyo eegmadooda ayaa waxa ay ka soo jeedeen nolol caafimaad badan oo aanay waxba shaashaynin sida waxyaabaha dadku qaataan ee tamarta lagu kiciyo dadka soomaalidu fikrad ahaantay ayaa waxa uu yidhi waxaa weeye dad aan si <laughs> naba loo <laughs> ag dhigi karin dad ka degan qaybtani afrikada ah haddii ay tahay maskaxiyo geesinimaba waxa ay soomaalidu ka yimaadeen dhinaca waqooyiga ah buu yidhi iyagii oo duulaan ah markaasay kiciyeen oo ka wadeen dadkii iyaga dhulkaasi uga horreeyey oo kala ah gaala iyo baajuun ma aha buu yidhi dad ka baqaya qoryo iyo hub loo qaato wax yar muddo ka dambaysay wakhtigii sier arthur harting ayaa sir jarles eliyot oo ahaa guddoomiyihii ingiriiska ee bariga afrika ayaa waxaa uu fahallo ku sheegay in soomaalidu si ay iyaga qudhoodu isku arkaan kuwa ama la mid ah ingiriiskii amba kaba sii sarreeya shakhsiyadda qofka soomaaliga ah uu leeyahay waxay ahayd mid si aan kala go lahayn ay uga hadli jireen saraakiishii reer yurub ee ka shaqaynayay somalilan oo ay hadal hayn jireen uun ammaan iyo ceebiba waa jireen shakhsiyadda soomaaligu waxa ay ku sheegeen inay ahayd mid ay iswehelinayeen calaamooyin aan meel wada degin fudayd iyo saldhigasha la'aan hadalka oo taagtaagan oo sidii dagaal oo kale la moodo sidaasi darteed soomaalidii beryaha caddan soo geli jirtay mas-uuliyiintai ingiriiska ayaa waxa ay sitaan ee hub ah ka dhigi jiray waxaa jirtay inaan laba danaen jirin mustaqbalka imani doona cir weynina waa jirtay waxaa jirta is ammaanid xaddhaaf leh iyo sharafweyni aan bini'aadamka cidiba ka sharaf weyneyn qadaris xumo iyo kibir seetada goostay oo matalan haddii uu gaal soo akbaro qof soomaali ah tiyo gaalka loo jeedo ayaa candhuufa qofkaasi uu ku tufi jiray dhulka qabka qofka soomaaliga ahi inta la sii buunbuuniyey oo lagu sii dardaray ayaa waxaa dhacaysa in aan cidiba waxu sheegi kari jirin waayo isagaaba isla toosan oo dac weyn oo laga soo golo uma bannayn jirin cidnaba fikradda ninka soomaaliga ahi uu iska qabo ayaa waxay ahayd qof lasoo barbardhigo oo lala simo ha jooge inuu isagu ka wanaagsan yahay nin kasta oo jira haddana iyada oo, iyad oo sifooyinkaasi ay jireen ayaa waxaa kale oo jirtay madax banaani iyo kelikelinnimo iyo martigelin ama waxtashiilid ama kele reebreebid joogto uu ahayd noloshiisa halisi meel ay jirto kama gabban jirin tiyo xataa marmar lagu nafwaayayo oo geesinimo iyo wax uu laha aad adkaan wax la barbardhiga aanay jirin dhulka uu hooyga ku leeyahay waxa uu u dhexeeyaa lamadegaan iyo kayngaab odaxley ah oo uu noloshiisa ka heli jiray sida lammadegaankaasi loo naasnuugo biyo iyo baadba aad ayuu ugu darnaan jiray oo xeelada yaqaanay soomaalidu waxay ahayn dad aad iyo aad u dagaal yahaniinah iyagoo isticmaalayo taba lagu hoogo waxay qaadan jireen gaashaan ka samaysan haragga geriga oo waxay u dagaalami jireen labalaba iyagii oo ninba wato waramo waxtumaatiya oo af leh iyo bilaabe amba golxad oo inta midi kii kale ku soo maqan yahay ayaa isagiina midii ku taalla waxa ay jeclaan jireen soomaalidu dagaalada gaadmada ah iyo kuwa gacantaba laysula tego ee kaymaha gaagaaban ee jiqda ah laysku haleelo soomaaligani ugu geesinimada badan ee ugu qabka badan ee dagaalyahanka ugu naxariista daran ah ayaa waxa uu awoodi kari jiray inuu sameeyo haddana wax weyn oo gobonnimo leh oo waxa uu diyaar noqoni jiray inuu dhiiggiisa u qubo dhulkiisa waxa uu dhimani jiray isaga oo sidaa u arkaya nafta ka sii gurmaysa oo aan odhan jirin malaha waad dhimanaysaa oo seeftii oo ku taagan ayuu qosol ku dari jiray oo naftu ay kaga bixi jirtay wax yar buu ka warweri jiray nabarrada ku dhacaaya nabarradana waxaa lagu dheyi jiray digada geela oo inta ay caabuqaan ayay ay marka dambe haddana bogsoon jireen ninkii dhulmareenka ahaa ee laodhan jiray kabtan j h sbak ayaa isaga oo ka hadlaya soomaalidii ambaanada u ahaan jiray ee dhulka u kala wadwadi jiray ayaa waxa uu sheegay in dhifdhif mooye aan la arki jirin niman soomaaliyeed oo aanay naburro ku oolin oo naburrada qaarkood sida ay u baanaayeen aad ka yaabaysay sida uuga kacay saraakiishii reer yurub ayaa waxay ogaadeen haddii soomaalida basar adag lagu qabto loona tixgeliyo sharaarada yar ee kulul ay leeyihiin waxaay soomaalidu noqon jire ba yihahdeen booliis iyo milatari wanaagsan inkasta oo marnaba aanay ogolaan jirin in lagu xamaasho oo aanay dhabarka kuu soo leexinaynin xagga dharxirhashada soomaalidu amba milatari ha ku jiro amba ha ku taagnaado dirayska ingiriiska amba garan ha xidhnaado amba surwaal gaaban amba dharkii hiddaha u ahaa amba toob amba mara khayli ah oo uu ku yaalo shagaarkii sida dharka scotishka ah oo weliba aad loo jecla haddii ay ku taalo shaanbaddii warshadda dharka saman jirtay ee maanchester ama marada lasoo daray ba lay milmil ku yaalla oo biyo dhooqa leh oo midabka huruudda ah yeeshay wax kastaba ha soo gashadee soomaalidu waxay ahayd dad sida loo qoray amba qaabkoodu ay ishu qabanayso oo diraysqaad fiican tani waxaa si gaara loo arki jiray marka ninku uu ugu xoogga badan yahay ee uu isku buuxsamo isagii oo galkii seefaha noocyada kale lahaa ee tolkiis gacan ku sita takalena gaashaan qaabka wareegga oo kale leh oo ka samaysan haraga geliga amba wiisha amba goodirka gal yar oo isna harag ka samaysan oo kitaabkii qur-aanka ahaa uu ku jiro oo inta suun haraga dacallada loogu xidhay qoorta laga soo luulay oo halkaassin barbarta sidaa uga soo dhacay xagga diinta soomaalidu waa muslim wanaagsan oo waa suni walow ay xumad jidba ahi ay ku jirtay sida marka nin darwiisha anba wadaad diinta uu u marinayo intaan meel baad leh loo guurin ama marka la doonayo in weerar la qaadayo lagu soo guulaysto xagga haweenka sida loola macaamilo soomaaligu waxaa uu ka soo dhex baxay dunidii muslimka ahayd haweenka xijaab laguma han jirin oo gaxugay xorriyada oo aan dunida carabta lagu haynin ayay qabeen soomaalidu waxay ahaayeen dad safsafra oo socodka ku daran nasiina la'aan iyagii oo socoteyn jiray oo wax badan aan qaadan jirin oo haddana goor walba guurguuri jiray ayaa waxaa loo yaqaanay oo la odhan jiray dadkii bilaabarkimada